wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa maanta hortay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland. Guddidan iyo wasiirka ayaa saacado badan kulan xog wareysi ah ku wada yeeshay xarunta golaha wakiilada ee Soomaaliland. Kulankan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Maxamed Diiriye Torno. Waxaana yidhaahdeen waxay guddida arrimaha bulshadu arrin xog wareysi ah oo shaqada uu qaranku u hayo wasiirka waxbarashadu ay la yeelatay. Waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu inuu ka mid yahay wasiirada ugu dhagaha fudud leh ee wada shaqaynta fiican la leh mar kasta oo goluhu ama golaweynuhu ha noqdo ama guddida joogtada ha noqoto ama guddida arrimaha bulshada ha noqoto, guddi kasta oo shaqadiisa wax ka weydiisa inuu markiiba soo ajiibo oo aanu sida wasiirada kale aanu nin baqan oo yahay nin isku kalsoon oo markiiba soo ajiiba. Mudane wasiir waa kugu hambalyeynayaa, waana shaqo qaran iyo waajib qaran aad gudatay, anaguna waajibkaygi waynu gudanay. Waxalla wixii waxbarashay aan ku saabnayn waxaad kala socod doontaan saxaafadda sida aad arkaysayn, si aan wax isku weydiinay. Mudane wasiir waad aad baad umahadsantaaqayaa golaha wakiilada guddiga arrimaha bulshada oo aanu shaqo wadaag leenahay oo ii yeedhay oo su-aalo iga weydiiyey shaqada wasaaradda iyo waxyaabaha la xidhiidha shaqada wasaaradda, talooyinna aanu isdhaafsanay. Markaa su-aalaha ay weydiiyeen wixii iyo xogtii iyo xaqiiqadiina waa siiyey, wixii aan xaqiiqa ahayna waa ka shaafiyey oo sida yihiin waan uga warramay. Su-aalihiina dawaaba arkiseenoo idinkaa duubayey. Markaa guddigana aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanan diyaar u ahay hadday halkan igu yeedhaan iyo hadday xafiiska noogu yimaadaanba in aanu soo dhaweyno. Saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaan ugu mahadnaqayaa sida warkaa aa u gaadhsiisaan ee aa bulshada u gaadhsiisaan. Maxamed Cali Aadan, Telefishinka Star. saaxiib maxaa kuu dhacay? saaxiib internetka ayaa go'ay. saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay. waaw, wasbiilkiisu fiican saaxiib. waad ka heshay sama? maasha allah. saaxiib maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, shan iyo toban baad ku shuban kartaa, labaatan baad ku shuban kartaa. meel kasta joogto telesom internetkeedu waa biyayaa shuban, meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya. maasha allah. intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabayno waad la isticmaali kartaa. waad maasantahay. ka warran caadadii makaa baad? aad iyo aad. maasha allah. waxaad doonto ku daawo.